بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل تضباطات ودنبي وحنا لسه عنا برنامج كيني تاريخ لها نوجو مقدرني بربرة بريه هراء هالكل جاس أورنتي هرنع برنامج كينا ما دام إنه كشة كيني إنه وايو يتاريخي كلا دوناي أي مجال إنه سمرتي إنه بربلا كل ما إنه بلدتك وويناي وقتها بدل شو تشوفي مجال بربرة جامع سلبان صن هراء يدك شيء dadka magaalada ku dhashay ka mid ahaa intaana joogay jaac waa imko dhowristay jir runtii intaaba berbera ayuu joogay waxaanu ka soo jeedaa dadkii asalkii berberaawiinta la oran jiray xaqiiqatan hooyadii baaba daahayd reer Yamaneed oo dadkii halkan deganaaha marka jaamac maanta bal qayb kale oo kamid ah barnaamijkeena berbera iyo bariyo hore iyo taariikhdiisii ayaynu ku soo dhaweyn doonaa jaamac bal maanta halkii aynu ka sii wadnay maalmihii hore dhowr meelood oo kale ayaynu iska wareysanayo bal dadku sida u noolaayeen xabaalay saadado kale dadka u sheegnay waxaan u sheegnay dekadu halkii haan jirtay sidii loo xamaali jiray waxaan soo ka sheekanay baabuurtii ugu horeysay dadkii magaalada keenay maanta halkeenu ka sii qaadnay halkii baabuurta waxaanu ka qaadna ka waran waa sax weey marka xaajigii loo jiray Sheekh Abu Site waari ku sheegay ayuu hornay baabuur wuxuu keenay baabuur Siisooya wuxuu ahaa xaajigu sheekhu wuxuu ahaa Ilaahay oo naxariistay dad Ilaahay u sakhray ganacsiga oo aad iyo qaalo dadka ka fulal dheer waxa ay dadku ka fikiri jiro inuu keeno halkaas uu ku lahaa magaalada dhexdeeda meheradaasoo bagaashka iyo cuntada daily foodka lagu iibiyo sokorta daqiiqada bariiska marka Ilaahay ka laftiisu furtay kaasoo ganacsi way ka furay oo wax walba kiyara Ilaahay oo naxariistay markaas wuxuu ahaa nin aad iyo ulbax Abu Site الله يرحمه labadaba uu duceeyay markii dambe waa kii la doortay waa tii xabar u tagay xalo doortay baarlamaanka dawaatii loo doortay qoladii la doortay buu ka mid ahaa khamiis buu gashay sheekhu wuxuu yiri waligeena buu gashay surwaal markaas la yiri baarlamaanka la tagayaayo shirkii baarlamaanka jiro dee wafdi madaxdii cusbado dhab halkaas tagayaan waxa la doonayaa bal kooriyo surwaal la gashay suur daad xalat markaas uu yiri balii keena markuu saa u gashay koorkii ayuu koorka iyo surwaalka waligeena gashay baata wixii ka dambeeya ilaahu baa ugu noqon doona waxa dhacday ishaaradiisa inay dhacday wax yar ka bacdi waatii qalaab ku dhacay كوبيله بي كود بس سجالي كنت كده سجالي لحد كها غلابكي يا أبو سيش يا شيخ ويل كوركا قشرة يباته يسروالكا ولا جاي بقشرة وحلو قشيده إله بقرايا مركل رعي كاسبوها وحكد بي نبال عربيضو البقر عسلينا ويقول نقرأ صلاح يقول ده بربراويين بيها بربرا كل شيء بها على بربرا كل درسه سعد قرع عسل ورجل يا أبوه وحول على سعد يو حسين سعد يا صالح سعد لما كان سنا بابور بيكير برقيد أبوه هذا بابور تساسي أساسعته لكن شيخ حساب الله رحمة الله عليهم أجمعين بركة واحد شرطة مقالة بربرا وحكو أصل علماء عجائب له كرامة لو قصوا شيء ده واحد أرتدت برا وشيء إذا يستحقليان قبورها وأيو سبحان الله ده وقف إبك واحد شراء بالباب ومر باب بيه إنه كيلا بربرة أي اللي لما حبل لقبل السكر أي وكالة بيه ودي دت في دولة ودي دت في باب باكو شراء بيشة حبل لقبل السكر ده بلك حبل دقيقة واحد يصير يكورها تاسو خلد ها بربرة لقى إلى حبالها وحكوا جرى dadkii madaxda sharafta lahaa ee culimada ahaa dadka wax soo baray waxa kamid ah Sheekh Daybicio halka wuxuu ku aasay xeebsoor leeyahay ibka hotelka xeebsoor deerkii ay dhexda ku yeelay ayaa de xabaalaha illa dubiyay kala warbahay xaleeh xabaalaha ayaa la dubinay marka Daybicio waa sheekh qoray kitaabka mawlidka ninkii inoo qoray weeyaan Sheekh Daybici baa leeyahay daar isagu daar buu ahaa gurigu markii qolada lu degtay baa la dubiyay yar baa laga reebay intii mooyee inay dhisatay kale oo halka habsoor ahaan jirtay dhixisku kaasiin soo ku asadaha halka lagu farxo Sheekh Daybici qorayba Daybici laftiisa Sheekh Daybici baa la oran jiray ajiib waxa jira Sheekh Cabdullaahi Bajir waxa jira Sheekh Xaasib al-Bahr waxa jira Sheekh Yusuf Baaba dawliye badan ba ku aasay berbera rahmatullahi alayhi majma'in marka waxaan ku dareynaa awliyada intayna ka bixin
كل شيخ جامعة نمك علماء ده نمن شرف يكرمه والحياة أرلادن صومالي أيه هاي جامعة دي قلت جاكو علماء ده إن بدن غسائد بعد غيركود أذكر أمانتي إلى هيدا هون حرس رحمة الله لا رحمة الله بحين قد أنت بدي والديني مسلمين حنا ودعينا إن برشلونة دي عاد سمايسي أديكو سوكو بكل عيد بينو تاجنا هي هذا كان نجح حسن كده واحد كحسنا ده الشيخ اسماعيل نور واحد أسبوعي قصايد كانوا أسبوعي كيلاني بعد أسبوعي شيخ إسحاق بعد أسبوعي ده واحد يبقى هي جري لك سوق هذا اللي نقف لنا يا هو سحوي بك قرع ها بركة ما تقولون دعينا والدين رحمة الله عليه الشيخ بربرة waxay ugu maqaalaan inay jireen bal dadku waqtiyadii hore kulay bay dadku ku noolaayeen berberina sidan u bay bal 8 sano jaamaco kulay ilaa 5 sano bad marka aad aqal lahayd hadii dib u celino maskaxdeena dadku maxay isticmaal jireen bal isku qaboojin jiray marka waqtan kulay la waa badi xusuusta waxa jiray wax la yiraahdo cadiir sariiro cadiira oo caw xarig la soo hayo caw laga sameeyay ayaa laga sameeyay jiray baalaha marka dadku waxay ku wala kiraysan jiro habeenkii waa laga kireeyo waxaad ku seexanaysaa halka meel badhaan oo loogu tala galay waa dhiganaysaa marka hanfiga markuu soo dhaco de kuleel bay dadkii dareemayaan kuleelka waxa la sameey jiray dad dhalinyaro ah oo loo xil qasaaray ayaa baldiye biyo soo qaadan jirtay oo dadka markaa ula diyaara daasada u dareeyaa sidaas ay ugu rushaynayaan dadkii hurda markay kullaadaan cabaar ka bacdi marka hanfigu hadaan saacad ka bacdi iyaga hurdaan rushaynayaan hadana sida loo kala rushays badan yahay ee loo kala qaboojinayo ogeeyay dadka ayaa macbiisha u kala badan عجيب ومركز ضدك مركي وقفك ساعة يرى لها مدودة كلها كيو يرى دي ده هذا لا قد ولنا ولا هيك يا أدو أنا بيستوسي وحبة بيو بتكون شو بيستاس تدقف قبتي وكا عجيب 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 هو تاريخ عجيب كله درك سمره واحد هذا ظروفي لو سمره بروح هذا وقت يعني سمري بروح هذه بشر الليل بشري وحبة بشري واي هاي بركاس سلاح لو سي حجر بلانده هو بلدي كذا ساسو ديارنا ساعه دد حيبه هي سي حجر عيدك اللي روق جيرين عيد قبوبي دخل جيرين بدحيده بحردي waxba haysan iska dadka danyarta ayaa ahaa cayka dad xoolo cunay hayeen bar dadku hore waxba ku waxba buu yeelay bakulen abada ha qabowga wax yeeli jiray bishaad ilato labiyo tobraadiyo koobiyo tobraadiyo markaas ay xagaa bixi jireen dadku oo qabowga ka carar jiray wala qabow bixi jiray ha la qabow bixi jiray way ibakana xagaagi baa la yaacay ha jaamaca bal waxaad ka warantaa aad ruuxa jirtaa dadku ciyaaraya dhaqanay kaliya te kulli maanta nin weyn oo waayeel baa tahay ciyaarihii berbere laga ciyaari jiray ee aad ku garaasatay hadalka nagu sheegay waxa ka mid ah ciyaartii loo jiray doombaradu waxay ahayd halkan xeebta ayay ku tiilay wax saar u eg oo aan hadana arkayno qof dhacay ayay lahayd dhibaba ciyaari jiray bahal baa la tuba jiray biisigo kala وين بحال شريرة شريرة ديو كلا وين عربي السودان يا صومالي كله رجع الضمر بين هاي كبه اللي بقى لي شرير وكبه هذا لقشه ولا قصاري كبه واريا بح كبه لقصر كبه ولا قصر كبه وعيارتك كبه ممنوع بها ممنوع بها الدومبرة دي بالظهر ولا تكتب سواد بقال بالدومبرة لا تطلع بالظهر ولا كتب الدومبرة marka wax la tumaye durbaan iyo dabiis isku jira marka lagu ciyaarayo oo sidii dad xasareynayo kale ayaa oran jiray bal lama wareegay halka ninkaas soo fadhiya wax tumaya ayaa lagu hor ciyaaraya sidaas ah kabana lama geli de ciyaaraheedii kale caadiga reer baryada iyo tii kale ceergaabada iyo seelicdi iyo de kuwaas gaar bay ahaa iyaguna laga ciyaari jiray marka magaalada dhexdeeda laga tumi jiray maya kuwaas waxa la ciid baaris ciid baa la ciyaari jiray ayaaba xagga lagu ciyaari jiray bal halka dadka halka ay daruuraha la yiraahdo jaabal ayaa ka sokaysa halkaas banaan haydo lagu ciyaari jiray la isugu mi jiray ciid halkaas la isugu mi jiray waxa ugu maqaalay in maalmaha xuska nabigu jiro kala iyo khamiisuhu kale marka jimcu soo galayo kala iyadana si weyn loo xusjiray nabigu ku noqday bawliska way siyaarooyinka dadku waa iska barakaysanayeen dhulku waa qabooba marka berberada oo 6 geel lagu qalaa garanay oo leeyahay waa bawlida nabigi way burcada waad ogtay hargeysa waad ogtay siyaarooyinka waxay wax iyagu aan ku jirin baburan
dhaqan keeniyo de masaakiinta wax la siiyo ilaa qofka dhintay waxba ma cunayee masaakiinta loo qalay oo dhargaya 2 cisho 3 cisho hilibka iyo cuntada iyo wixii jaad cunay xitaa waa la sii jiray markaas jaadka laftigiisu waa iskaga jiray sadaqada ku jiray ku jiray suufiyada iyo dadka de shaahid qasaidka qaadiyay baa la sii jiray markaas sidaas ay ahayd jamac waxaa jirtay meelo dadku sidii waqtiga hore bal sidee u ganacsan jireen oo bal la isugu yimi jiray markii hadii even ay wax dhacaanba iminkeed berigi hore dadkeenu geed bay tigi jireen berbere waxaa la sheegay ka yaray baxsanaayadoo dadku meel gaar ah lagu tigi jiray waxaa lahayd laba maxkamadood baa jiray mid waxay ahayd de maxkamadda degmada midna deegaanka ahayd taa deegaanka waxaa joogay niman la yidhaahdo caaqiliin waxaa la odhan jiray ingiriisku wuxuu bixiyey koodh caaqil waynu sawirkeeda waynu qaadi koodh caaqilkaa waxaa fadhiya odayaal dumar rag iyo dumarka isqabta carruurtiiyo odayga isqabta waxaasoo dhan ilmaha adabdarooda way karbaashi jireen waxaasay samayn jireen ilmaha dhakhtar baa la geyn jiro inta uloodu qaadi karaa loo soo qori jiray keeda darooda maxkamadda degmada ku jirtay maxkamadda ka mid koodh caaqil halka degmada ku jirtay marka ay ku jirto waa saldhigga xagga ka xigta aqal yar oo halkaas soo sawiri doonaa weeyaan koodh caaqil baa la oran jiray oqaasha xukumi jiray oqaashaas xukumaysay maxkamadda xaggaashe dee niman ingiriis iyo niman Soomaaliyeed oo soo fadhiisteen waxaa ka mid ah dadkii soo fadhiistay Cabdillaahi Caabi Faarax ee Soomaalida iibaan dooran in la oran jiray baa xusuusta isla habar Yunus buu balaha يا عبد الله عبد فرح لما بكا حديثي هلك بربره عبد الله عبد فرح وقت انجليزي marka sidaas ah marka maxkamadda ingiriiskana kiisaska weyn bay lageyn jiray kuwan caaqaladana kiisaska yar ee dumarka yar bulshada dhexdeeda ee dhaqan ku saabsan halka laba dhaafin jiray cuqaashaas baa kala guri jirtay dadka wixii kalena waxa la geeyay maxkamadda dibeyla ay kaas wixii mushkilad family problem wixii halkaas koodh caaqilka waa tan imika banaanka lagu soo qabtoono sharciyeysnay waa tan imika ba ay yiraahdaan maxkamadda imika waxay yiraahdaan boorda odayaashii isagoo la soo heshiiyay horta way koodh caaqilo marka maxad ahayd koodh caaqilo waa maxkamadda caaqiliintu fadhiyo odayaasha u garta goyn jiray dhaqankii u ku xukumayeen dadka berbere waxa la sheegaa inay meelihii waxbarashada ugu horeysay ingiriisku ka hirgeliyay ay ahayd maxaa jaamac xagga iyada ka xusata de iskuulkii u horeeyay ee berbere laga dhisay anigu waan u garansaday da'daa joogo isagoo dhisan baan anigu u garansaday waxa la yiraahdaa ibka saaxil baa la yiraahdaa iskuulka rag badan oo madax ah oo dalka wax ka soo qabtay ayaa soo maray niman Suudaan baa ingiriisku ka keenay inta Suudaan oo macallimiin ahaa markii dambe waxa ku soo biiray niman Soomaaliya waxa ka mid ahaa ilaahay ha u naxariistay Umar Carte Qaalib mudane Umar Carte Qaalib macallin buu ka soo noqday saaxil isagoo macallin baa garanaya Cartana dukaan ku haysta magaalada oo wax ka dhigaba macallin buu ka halka Umar Allah yarxamo Yusuf Xaaji Aadan ninkii safiir kala noqday barna aqoon-yahana kala ahaa isaguna wuxuu ahaa macallin buu ka soo noqday halka iyagoo labadaas macallimiina ayaa garanaya waa saaxil iskuulka saaxil ilaa imika waxa kale dabadeed baa la dhisay markaas dee taariikh bay leedahay aad iyo aad baad jaamacadeer u mahadsan tahay maxay kala ku dar lahayd maanta waxaan ku dari lahaa dadku inay marka hore horta ilaahay bay bahad leh inay dadku nabadgelyadooda ilaashadaan ilaahay subxaanahu watacaala نبينا وحيد أطيع الله إلهنا وحيد أطيع الله ورسوله وولي الأمر بكم ده بدأ حد ذا وحي قرطان يا وحي وده كسوق الريال ده إلا تاجره ووشيش اللي يسكدايو وده سياسة يلا كرسارو ودك على سياسة الواد كل سياسة كل حرتي أبغى أتكلم بواد واي بركة وحلاه هلا كرسار سياسة ده يودر النبضة يا oo hal lagu taageero dawladda wixii barashada la timaado ya alla taageero baa le insha Allah ilaahay dalkeeda dadka baa inoo hagaajiyo